dugsiga sare ee xajiyada ee magaalada Ciirigaabo ayaa munaasabad sagootin ah hoolka jaamacadda sanaag ugu qabtay ku dhawaad 406 arday oo sanadkan u fariisan doona imtixaanka shahaadiga ee fasalada 4 ee dugsiyada sare ee Soomaaliland munaasabadaas oo Mr. Sharaalo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay barasaabka gobolka sanaag mas'uuliyiinta bahda waxbarashada ee gobolka qurbajoog waalidiin arday maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay maamulaha dugsiga xajiyada ee magaalada Ciirigaabo Cadami Jaamacadan شنو بعرضي وحوي وبقولي سديد يكونتن أرضي هبلو وحوي يعني وليح يكونتن أنت كلام وحوي يعني إنما إسقولك وحوي ويدي إسقول هذا يدك سجى سرعة مجال الح قبل كسنة قبل ولا كنا ودك سجوه ريء قبل ما كنت أرضي فان فورك أرضي أنا عادي عاد بيوت دار الشاع وأنا كل شوي النهاية هضمنا أنا جاي معلمين تبع qaar kamid ah ardayda sanadkan ka baxday dugsiga Xaajiyadan ayaa iyaguna halkaasii ku soo bandhigay qudbado ku kala baxayay luqadaha carabiga ingiriiska iyo soomaaliga wa saadkuru al-amn ma huwa al-amn al-amn ajib in allah tabaaraka wa ta'ala dhakara quraanuhu wa kalaamuhu ilaahi subhaanahu wa ta'ala For instance, years ago, computers was a large institute. Was... Sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay xubnihiisu ugu jira qurbajoog, macallimiin, gudoomiyaha jaamacadda sanaag iyo marti sharaf kale. Waxaan u maleynayaa mala ardaydan sanadka ka qalin jabinaysa xajiyadan. Waa ardaydii baan koley intii aan ugu joogay ilaa 8 dufcadood baan joogay anigu. Waxaan u maleynayaa waa ardaydii ugu akhlaaqda wanaagsanayd. Kuulu waxbarashadii gobolka sanaag soo cisha ergaabo waxay ahayd een meeshii aas-aaska waxbarashada professor badan ba ergaabo ka baxay ergaabo onkii qaad jirtay waxaan idin kula talinayaa berigii hore waxa jiray waxbarashada dugsiga sare heer sare wadankeena ka ahay maanta waa ogtiin sanad walba ardayda qalin jabisa waxaan idin kula talinayaa inaad waxbarasho sare to seek higher education inaad waxbarasho sare gashaan waxaan kula idin sheegayaa waxbarashadaad maanta dhameysan dugsiga sare ku soo dhamaata waa waxbarasho gacanta lagu hayo hambaliyo aad iyo aad muxuu ahaa u qiimo leh ayaan idiin hambalyeynayaa waxaanan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ku guuleysta imtixaankan muxuu ahaa aad filaysaan dhowaan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag cabdalle maxamuud maxamed iyo barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi falay oo halkaasii ka hadlay ayaa ardayda la dardaarmay waxaan leeyahay iminkana dadaalka sii wada waqtiga yar ee hadhay ina xoog u dadaashaan ayaa loo baahan yahay annagu wasaarad ahaan macallimiin baanu heegan idinka dhigaynaa saacaddii aad doontaan wax idin dhigaa iskuulka sumcaddiisu waxay ku xidhan tahay ardayda baxaysa hadba natiijada ay keenaan sekentariga ee ah ee xaaji aadan maamulihiisa iyo macallimiintiisu waxaad runtii aan qirayaa maanta in ay si fiican ardaydoodu ay tahay arday dhisan hadday tahay akhlaaqiyan iyo haddii ay tahay aqoonba intaan imiga ka arkayay waxaan idin kula dardaarmayaa insha allah biidmillaahi diinta dhisa diintiina fii aakhirabata lagu badbaado waa diinta gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ardaydu shahaadooyin sharaf iyo weliba hadyado ku guddoonsiiyeen mas-uuliyiin macallimiin iyo maamulka dugsigooda cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ciirigaabo